doorashada maanta cadaado ka dhacday oo dhammaystir u ahayd tii shalay ayaa waxaa lagu loolamayay saddex kursi oo ay u taagnaayeen ilaa 8 musharax oo laba ka mid ayaa haween ahaayeen iyadoo xubnaha baarlamaanka galmudug ay cod qarsoodi ay ku kala saarayeen musharaxiinta loolamayay ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin siyaasadda soomaaliya horey ugu soo jiray sida xildhibaanad jawaahir axmed cilmi cabdisamad macalin maxamuud oo baarlamaankan xilligiisu dhammaanayo xubno ka ahaa iyo injineer xasan maxamuud oo hal kursi ku loolamayay halka cabdiwaaxid cilmi goonjeex aamina cali maxamed iyo maxamuud maxamed samatar ay iyaguna kursi kale ku loolamayeen cabdulaahi salaad yarow oo xubin ka ah guddiga doorashada heer federaal ayaa doorashada kadib natiijada warbaahinta la wadaagay guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban wuxuu ku dhawaaqayaa natiijada doorashada aqalka sare ee ka dhacday dowlad goboleedka galmudug qodobka koowaad waxaan soo gudbinaynaa natiijadii dhammaystirka ahayd ee dhacday 16-kii bishii tobnaad 2016 waxaa tartamay marwo jawaahir axmed cilmi cabdisamad macalin maxamuud iyo injineer xasan maxamuud waxaa kursigaas ku guulaystay jawaahir axmed cilmi kursiga labaad waxaa u tartamay cabdiwaaxid cilmi cumar aamina cali maxamed iyo maxamuud maxamed samatar waxaa ku guulaystay kursigaasna cabdiwaaxid cilmi cumar kursiga saddexaad oo u dambeeyey doorashada waxaa u tartamay abuukar axmed xaashi iyo macalin cumar sheekh ciise waxaa ku guulaystay abuukar axmed xaashi gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug cali gacal casir ayaa guul muhiima ku tilmaamay in galmudug si nabadgelyaha ku soo gabangabayso doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya haddana maanta waxaa farxad inoo ah in ay tahay doorashadii aqalka sare ee dowladda federaalka ee runtii si cadaalada u dhacday uguna ay layihiin dowlad goboleedkii ugu horeeyey ee ku guulaystay in ay si xaq ah oo cadaalada oo aan buuq lahayn ay ku soo dhisaan aqalkoodii sare ee maaragtay dowladda federaalka ay soo dhisaan iyadoo weliba ammaankooda iyo runtii ay kala dambeyntooda ay ilaaliyeen ciidamada qalabka sida federaalka iyo dowlad goboleedka ciidamadooda oo aan leeyahay ilaahay mahad ay ka siiyo sida aad ugu sugteen ammaanka dadweynahoodana aad iyo aad ayaan u ammaanaynaa sida ay qaybta lixaadle ee ay ugu qaateen waan buuxinay shuruudihii moorala baanaana waan buuxinay maxamuud cabdi dirshe warbaahinta qaranka cadaado